الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسي جيني سقالة تبناد كم بدها دروس تيني تحناهي نقوم قعد الرأي وحان مسلم كو موقنان كريم. درسي جيني كان كو ريي وحاينو كغوراني أرند مانتين با أينو عرقنو مقالو وركيد أينو هاينو وارين تكو سابسن الموت وارين دمانتين با إنو ود السقاية وديباتو إنو قصو مقان وإنو أغنهي إنو إنو قد عدونتا لكن أين أنقران هاين وقتك إنو قد عدونتا وإنو قعانتا إنو قمت جرتو الله سبحانه وتعالى قعانتا وقمت جرتا فإذا جاء أجالهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون. قف والبا مركا إدماتو مددي إله سبحانه وتعالى وقرية الدويدان إنو تشوغو وقت يرو كوبان ديبو قد عمايو قفرنا كهر مريمايو. ملائكة إلهي سبحانه وتعالى وصوت دي ردد كسياء نفطة وقبتانا وهم لا يفرطون أي إلهي كسفي إن يهين كوان خلدمين قفك لكما خلدميان وكي لو ديري آن أهين كي لو ديري إن قرب مرانا دعم يسوح وحين وقصونا يولا ليال دادكو مركا أي قيريودان سيداينو عرقنو يقول نحشي هذا صارا أمبلاسي هذا صارا هل كالقيا إن يتهي قبورها وحوين بي دادكو أركان قفك إلا آسو وحيرادان هبل آس في عمبا ودعي وآد بان لوغو دقدقا لوغان الشقيا قفك ميت كيسا سيدي نولك لوغا قادي لها إلو آسي لها وانا واجب كميدا واجبات كسارا دادك نول قفك آسي وحويان دنتي ميلا تشوغا إلي آسان وحاد بيسو يدين له ماذا ينتظرك في القبر بعد الموت قبر جم حاكو جسوا جاية مركات دي ما تكذب نوليال بدن بعدين تا لكن الماء آدم وكدوين يجو نوليال شكله الدنيا إن لا تشوجا دي ما نجس إذا حولها وكله دي ما شدة دي بديت سال لجت جمايو قبر جو حاكو جسوا جاية قفلوا إن جينا جم دبا أمران لبا الرمود الأمر الأول الاختبار والابتلاء إن قف كله امتحانه يدو حال كيس إله سبحانه وتعالى أوجيهاي هذا نقف نسيان وحجية الدليل هذا وتولية وحكود دودان وهلين قف البحباشي سوال قوي امتحام دونا سؤال لو يدين دونا أرنك الله بعد يقف قبر يكسو قيانا والجزاء الجزاء المقدم وأبا المرين كسو الرئيس أبا المرين توين يقف كتشنا لقوا أبا المرين أيو أما النار لقوا أبا المرين أيو الله بين سبحانه وتعالى ويدي سنين أبا المرين تينو إنا نقطو مدفيعا قبر يقى مركا لينا ديغو يا قيامه مركو دعابا. اللهم إنا نسألك نعيم القبر والجنة ونعوذ بك من عذاب القبر والنار. الله كليدا أيان إلهي كويدي سرينا نعمد قبر إيه جندا الله نابو ريو كليدا بانو كامغن قلينا عذابك قبر إيه عذابك النار إلهنا وأقبل آمين بين الله قفك قبر إيه وحا كسوغا إيه لبدا سيار ربوت هذين كورين نت ابتلاء جي امتحانك ضد كوالجو امتحان الدونا ببوره هذا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحول الصلاة ومدي صلاة ليا إنكم تفتنون في قبوركم حبالهنا ولذن كوا امتحان الدونا الفتنة وبمعنى الاختبار قف كوال امتحان الدونا امتحان وين نقارنا قفك سؤاله أيال ويديا جوابته ده دو صحنا وحول نقدر قف امتحانك كوباصي هدو خلد نقف امتحانك كنا عيب النقطة، لكن امتحانك سوى كدوية امتحانات كنا الدوية ده ينكون قانو، امتحانات كنا الدوية ده ينكون قانو سؤاله هو قرصويين، قف كمرك الله صاهر لقى إلا جاره وقت جل شقيني أيوم بوجادة، لكن امتحانك قف كقبر قال قوم رينا أيوه سؤاله دو أسئلة سؤالي سوى أسئلة مكشوفة وسؤال مغضة هذا بالله ينص الشيء، نبي محمد عليه الصلاة والسلام صدح السؤال هذا قبر قال إنه جوا الدين دونه النص الشاعيبة هذا أنا يد الصاعس أي تعيد ضد كيم فربضن أيان جوابت الصحاحين كوا حتى الشهادة شري وإسلام كوا بترسن شري أيان جوابت الصحاحين أرين تعسينا صاب أيه إلا هذا رسول كان محمد عليه الصلاة والسلام وحين نص الشاعي قف كمرك نفط لقى قبطه ملائكته نفتي سي قادان إن نفتي سي لغسو عليو تركي سي لغسو عليو والله كانو أن جسد كي أي كبح دي مركه هوري إن لغسو عليو
laakiin midna si fiican bay ugu soo noqonaysaa maamuus iyo ikraam ku jiro, midna halkaasaa laga soo tuuraya. Waa naftii xumayda ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeyd. ilaahay baynu ka magangelaynaa samada in laynaga nafeyna in laga soo laliyo. wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka dadkii aasaayey markay aaskiisii dhammeeyaan ee ay ka dareeraan iyagoo meel fogba aan gaadhin, oo qofku uu maqlayaba qarca nicaalihim, sanqadha kabahooda uu weli sii maqlaayo, in ruuxdii lagu soo celiyo. waa kuwaa dadkii ka dareeray, qofkii aasay weli kamay fogaanba, weli sanqadhii kabahooda ayaa sii baxaysa, ruuxdii baa lagu soo celiyey. islamarkaa waxaa u imaanaya malakaan, ataahu malakaan. labadaa malag rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay suuradoodu inay tahay suuro laga argagaxo, iyaga laftoodu imtixaanka ayay qayb ka yihiin. waa aswadaan, xagga midabka waa madow yihiin, asraqaan, indhahooduna waa buluug. munkar iyo nakiir baa magacyadooda la yidhaahdaa. suu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, rawaahu tirmidi can abi hurayrata radia allahu canhu. labadaa male qofkii jiifay waa soo fadhiisinayaan, qofkii waa qof hadlaaya oo jawaabaya, ruuxdii ka baxday iyo naftiibaa jidhkiisii dib ugu soo noqotay. waxay weydiinayaan, man rabbuka, man nebiyuka, iyo maa diinuka. rabbigaa waayo, macbuudkaagu yuu ahaa, yaad caabudi jirtay, yaad rumaysnayd. nebigaagu waayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa lagu imtixaamayaa, sida duruus hore aynu kusoo sheegnay, magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. wamaa hada rajul aladii bucitha fiikum baa la odhanaya, magacii looma sheegay, waa lagu imtixaamaya. waa kuma ninka laydinka soo dhex saaray, muxuu la yimi uu idiin keenay? qofka waxaa la weydiinayaa, diintaadu waa maxay baa la weydiinayaa. waa su-aalo maadaama la sii hayaba maanta inta aynu nool lahay adduunyada aynu joogno inoola muuqan karaa jawaabtooda inay fududahay, laakiin jawaabtoodu kuma xidhna qofku su-aalahaasi inuu sii ogaa jawaabtoodana aqoon ahaan u hayay adduunyada markuu joogay oo qura. jawaabtooda waxay ku xidhan tahay qofka ictiqaadkiisii, muxuu ka aaminsanaa, waxay ku xidhan tahay qofka aqoontiisii, waxay ku xidhan tahay ictiqaadkiisii, iyo wuxuu ka aaminsanaa, waxay ku xidhan tahay camalkiisii, oo saddexda arrimood siduu ula dhaqmi jiray. dadku waa qaybsamayaan. nebigeenu maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka muuminka ahi inuu si sahlan su-aalaha uga jawaabayo. qur-aankana ilaahay wuu inoo sheegay qofka muuminka ilaahay inuu sugayo imtixaanka waafajinayo, marka uu sii dhimanaayo ilaahay baa khaatimada u wanaajinayo, qowlka wanaagsan waafajinaya. qabriga markay malaa'igtu ugu yimaadeen ay imtixaamayaanna, jawaabaha saxda buu ilaahay waafajinaya. yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. qofkii aan iimaan lahayn adduunyada markuu joogay, sheegatada haasa munaafiqiinta oo kale, isaga lama aqoonba markii hore ha u lahaado, laakiin maadaama aan caqiido iyo camal aanu jirin, la waafajin maayo, waa la marin habaabinaya. wayudilu llahu aldaalimiin, daalimiinta ilaahi subxaana wa tacaala ma waafajinaya jawaabta saxda ah. nebigeenu maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka la weydiiyo kii munaafiqa ahaa ama murtaabka ahaa ee diintan xaqnimadeeda ka shakisanaa rasuulnimada nebigeenu maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu haahaa odhanaya, afkalaqaad buu arrinkiisu noqonayaa, laa adrii samictu naasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, garan maayo waxaan maqlay dadka oo wax leh wixii ay lahaayeen unbaa anoo aan garanayn una aaminsanayn aniguna aan ka daba idhi. qofku waa inuu garanaya, sooraa inuu soo sheegnay allah subxaanahu wa tacaala, waa inuu garanaya nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam magiciisii, rasuulnimadiisii, aayaad iyo waxyi xaqii xagga ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu uga yimi, waa inuu caqiidaysan yahay. kaas ayaa jawaab saxa bixin kara. wuxuu inoo sheegay rasuulkeeni maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii muuminka jawaabaha saxda maruu ku jawaabo, in la odhanayo seexo, waad liibaanto, waad guulaysatay, dabeetana wuxuu seexanayaa nawmata caruus, ka caruuska ahi hurdada uu seexdo oo kale, qofka caruuska ahi hurdada uu seexdo oo kale ayuu seexanaya. kii kale dubbo weyn bay madaxa kaga dhufanayaan, suu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa kii imtixaanka ku dhacay. qaylada ka baxda waxaa maqlaaya khalaa'iqda ilaahay iyo kuwa u dhow marka laga yimaado jinka iyo insiga. haddaynu maqli lahayn suu rasuulkeenu maxamed inoo sheegay, waa argagixi lahayn, waxaana dhici lahayd qofku inuu dhahdo marka aan dhinto yaan lay aasin. nebi maxamed ilaahay baa maqashiiyey, law tasmacuuna min cadaabi alqabri maa asmac,
nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad cadaabulqabriga waxaan ka maqlay layga maqashiyaad ka maqli lahaydeen lamaa tadaafantum ismaydaan aasteen, qofku wuxuu odhan lahaa waxa weeyaan yaan lay aasin. Laakiin in la aasi waaya qofka ka badbaadin mayso imtixaanka qabriga iyo cadaabulqabriga. Kii la aasay iyo kii kale waa isku mid, kay bahaluu xumnayn, kii badaa ku qarqoomay, kii gubtee dambas noqday. Allah awood buu u leeyahay dib inuu isugu soo celiyo, imtixaankaana ilaahay subxaana wa tacaala inuu mariyo. Imtixaankaasi ayaa qubuurtay nagu sugaaya walaalayaal. Waa arrin ay tahay maanka inaynu ku hayno, waa arrin ay tahay jawaabo saxa inaynu usii diyaarsano, waa arrin ay tahay in badan Allah ina aynu weydiisano, aynu ka barino, an yuthabitana fi hada alikhtibaar, Allah inuu inu sago imtixaankaa dhexdiisa jawaabaha saxdaana Allah subxaana wa tacaala inuu inu waafajiyo. Arrinka labaad ee qubuurta inagu sugayaa waa aljazaa, waa abaalmarin. Qabrigu waa guriga guryaha aakhira u horeeya, abaalmarintii aakhira ayaa bilaabmaysa. Cuhmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, dhunuureyn amiiru lmu'miniin, qabriga markuu dul istaago aada buu ooyi jiray. Marka qof la aasayo xabaasha uu dul istaago aada buu ooyi jiray. Marka lagu idhaahdo jannada iyo naarta marka lasoo hadal qaado ma oydide, xabaasha markaad dul istaagta maxaad u oydaa? Wuxuu odhan jiray samictu nabiya calayhi salaatu wasalaam yaquul ina alqabra awalu manzili min manaazili alaakhira, qabrigaasi waa deegaanka u horeeya ee ka mid ah deegaanada aakhiro, waa meesha u horeysa ee aakhiro ka mid ee qofku u degaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu ii raaciyey buu yidhi hadduu qofka u hagaago, qofku wanaag qabriga uu kula kulmo, famaa bacda waxsan, wixii ka dambeeya ayaa ka sii wanaagsan. Haddii qabriga qofka cadaab iyo kadaad iyo dhibaata uga bilaabanto, wixii ka dambeeyaana waa ka sii daran yihiin. Allah baynu weydiisanaynaa qubuurtu inay noo hagaagto, wanaagna aynu kula kulanno. Allah baynu ka magangelaynaa imtixaanka qabriga inaynu ku dhacno iyo qabriga in laynagu cadaabo. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri. Rasuulkeenni Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ina faray oo odhan jiray tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, ilaahay magangala cadaabi alqabriga. Asbaabtiisana waa in la iska ilaaliyo. Wax ka midana insha allah waa isxusuusin doonaa. Qofka qabrigaas waxaa ugu imanaya camalkiisi, hadduu xumaa iyo hadduu u wanaagsanaa. Qabriga wixii aad sii dhigato ayaad ugu tegi doontaa. Haddaad wax fiican adduunyada inta aad joogto aad samayso, allah aad ku raali gelinayso, aad ugu dhawaanayso, wixii baa kaaga horeeya. Wax xun haddaad samaysana, wixii baa kaaga horeeya. Waa guri adigu aad sii dhisatay, wixii aad sii dhigatayna aad ugu tegi doonto. Rasuulkeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in qofka wanaagsan waxaa u imanaya nin qurux badan oo dhalaalaya, markaasuu odhanayaa wejigaagu waa weji mid khayr la yimaadee, maxaad ahayd? Soo odhan anaa camaluka saalix, bushaarayso camalkaagii wanaagsanaa baan ah. Kii qofkii xumaa ee qalloocnaa ee ilaahay ka fogaa subxaana wa tacaala ee caasiga ahaa munaafiqa ahaa waxaa qabrigiisa ugu imanaya camalkiisii oo leh sawir nin fool xun oo laga argagaxo. Wuxuu odhanayaa maxaad ahayd? Wajuka waju ladii yaati bishar, wejigaagu wuxuu u muuqdaa wejiga mid shar la yimaado. Soo anaa camaluka sayi, camalkaagii xumaa baan ahay. Qof walba qabriga waxaa ku sugaaya camalkiisiiba ku sugaaya, hadduu xumaa camalkiisu iyo haddii uu wanaagsanaa. Qabriga waxaa gudaha ka hagaajin kara, ka waasicinaya, iftiin u yeelaya, qurux u yeelaya, ka dhigaya qayb jannadii ka mid ah camalkii saalixa ahaa ee qofka muuminkii adduunyada intuu joogay allah daraaddii u sameeyey. Qabriga waxaa madoobeynaya, waxaa cidhiidhiyaya, waxaa ka dhigaya qayb ka mid ah naarta jahannama, waxaa qabriga fool xumaynaya camalkii xumaa ee qofku adduunyadan markuu joogay looga taaglaan lahaa. War ittaqillaah, ilaahay ka baq, waxaana ka toobad keen, waad dhimanaysaa. Qabri ayaa ku sugaaya, laakiin aad iyo aad uga dhagaadeegi jiray. Halkaa marka la tago, dad badan waxay jeclaysan doonaan adduunyada dib in loogu soo celiyo si ay camalkooda u saxaan, laakiin taasi mid dhacaysa maaha. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, dad dhintay mamnuuc bay ka tahay inay dib u soo noqdaan. Xataa idaa futixa ya'juuj wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun, ilaa qiyaamuhu u dhacaayo qubuurtaasaa lagu jiraya. Suurta marka la afuufo ayay dadku qubuuraha ka soo bixi doonaan. Qofka qabriga in lagu cadaabo waxaa sabab u ah camal xumaantiisii. Qabriga qofka in lagu cadaabo waxyaabo sabab u nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay,
وحكمي ذا النمي ماذا تدك الله يسكدره وتدك استعلالك للدلو حمالة نحنقه وحكمي ذا قفك وان كاديدة اسكها قاتل وحتى ما انت هذا سوق لي تدك تارك الصلاة قفك وادو يقف صلاة تكدو صلاة صحة كاديدة اسكي لالي ويوين نجاسينيسا نجاسنا صلاة قوان سحميسو وإذا كارك يوم يلاز سرتشوج إسكه كاتشان كادين إسكبر دوران من استنجودان كوتارك الصلاة كاهي النبي عليه الصلاة والسلام وحيره تنزه من البول فإن عامة عذاب القبر منه كاديدا إسكيل عليا عذاب القبر جبدا كيس كاديبا صابها صلاة دع الله جس يحده أي النبي وكد راي أسباب عذاب القبر جا وقال له جس يحده ما حد ما لرس قفك سوت شيء ده صلاة دي وقال وقت جاية قرآن كقفك وبرتها دنا والله حطورة وقرآن كي هبين كنا وكو عبادة سوا ما لنتينا قفك وكو عمل فلوا زينة دايا كمي دا رسول كان محمد عليه الصلاة والسلام وحلا تصي ضد ميل موفا كتيرا أفكان سرأوير هوستن أوين ضبنا هوستا وكقب حيواني قاقاويهين وحان الله قوش يكوا سينا يهين رقي يدومر كي زينة سنتيري عورده دا كي لالي واي حارانت إلهي سبحانه وتعالى ويريس كي لالي يدن إذن ماها الدنيا آخره أسبار طوحة كمي دا قبر دا وعذر دارلان المه أير عانها إلهي ناسيه دا أقليي وحوير أديدة وكما منوع ذا هذا من أسباب عذاب القبر وحكم ذا ضدك أول الدرة وحق درة وحلقة الشيقة نبي عليه الصلاة والسلام وحو الشيقين الدين حاسة إن لو يليه واتشيقو دا يكو حقان دونان ودير كايكا سيب دونان كوي ضدك هيلب كود عون تيري حق درنا وحقة الشيقة تيري أسباب عذاب القبر وافرة بضانتاي محادة وكاء وحدة وكاء ورطة إلهي لغا مغنقل سبحانه وتعالى أسبابتك كانتنا إلا إسكا إلالية أو لقفه قادو قبر قوحي يكوها قاقي لهانا إن آدي آد لو قد دالو قفك مسلم كاينة قريقا قري في عن إنو كردكتو ومر والبو حصوصنا دو قريها الدويانا قريقا إنان إلاوسين وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.